أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقع سبتهاي مع السند. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما أنتو أي تاريخ دو تهي سدح بش أفرات وحان رنتي آد أقو فرح سنة هاي إن ماركتي هوشي إلى مددي لصوبي ملفي عن صوب جارتي أو هلبانة دي دورشتان مدعيس يسأ والشكل الوجري إن لبحينا أيو ماركتي شهدوين كود لسينا أيضا وفرح سنهي الحمد لله إله بنقوم حد إلينا يا محدكو ودلها أسكله وحنكلام محد إلينا يا دتك كشقيه أو سورة جليه إن ماركتي دورشدي أي قبصانته هلبانة أصبح شهدي دود لسيو سي أمد الصوماليات وقو أبورنتو يدي ديلو أصب iyo dawladdiski iyo maaragtay in habsami u socodkii doorashooyinka inay suurta galaan shakiga umada Soomaaliyeed ka suusho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkii shaqadaas qabteen waa u mahadcelinay xaqiiqdii waxaan kale rabaa inaan ku booriyo xilbanaanta Soomaaliyeed dhamaantood maadaama doorashadan waqtigii la rabay oo diyaar ka ahayd oo dastuuriyan la falaayay dib u dhacday haddana mar labaad in maaragtay maadaama la dadaalay arintii suurta gashay in xildhibaanadii la doortay umada aamintay in ay dib u dhac kale sabab u noqonin oo shahaadooyinkooda qaataan taasna runtii waa ku dhiirigelinaya ama waa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed in maaragtay shahaadooyinkooda qaataan waxaan si gaar ah u xusayaa aniga maanta imid safar aan ku maqnaa waxaan ogaaday markaan imid gudiga imid waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii isteedka aniga aan ka soo jeedo koonfur galbeed in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safarkii imid aan ahay qofkii bilaabay xildhibaanadii horey u joogay in wili shahaado qaadanin arintaas waxaan leeyahay walaalayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan waxaa sababtaasna waxaa la ii sheegay markaan wareystay in maaragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha shahaadaha qaadin inay leeyahay oo waxaan tirsanaynaa la leeyahay waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo isteedka ka soo jeedo yacni la fargeliyay doorashadoodii guddiga yiraahdeen xildhibaanada arintooda sax ma aha in la yiri iyo xildhibaan kale inuu jiro waa la ii sheegay nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey hab raaca oo Soomaaliya samaysatay jira sharciya jira nidaama jira arintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka umad u degsan oo lagu heshiiyo lagu kala baxayaa laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodo maaragtay labaanimadooda la isku raacsan yahay in kiil isku haysto dacwad gali daraadeed ayay maaragtay loo hor istaago waa arin aad u qaldan waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan haqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arintaas qof kasta la dulmiyay waan ka soo horjeednaa in cadaalad la helaan u baahanahay wixii la dhabsaday nidaam loo kala baxayaa jira laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaal waa la yiri oo la isku raacay in ayagana doorashada laga hor istaagay shahaadada waxay noqonaysaa cadaalad dowlad kale cadaalad dar kale noqonaysaa aydan marka sidaa daraadeed waxaan leeyahay xildhibaanada waajib usba la saaray hel shalay ayaga korkood ahayn oo waajib dastuuri ah oo umada Soomaaliyeed soo doortay ku leedahay ayaa korkooda noqday in waajibkaas ay gutaan ayaa lagama maarmaan ah waxaan ku boorinayaa in maartay arintaas ay ka fiirsadaan oo shahaadooyinka xaq u leeyihiin wixii umadood u doortay inay fuliyaan taasan kula talinayaa runtii aniga ka aadan madow ahaan mas aadan maxamed nur shaqada madow haddaan ahay aniga marna maartay weligeyna ma sameynin haddan lagama yaabo dhibaato Soomaaliya wax u dhameyso oo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeeda weligey anay horseed uma noqonin kaalana kuma noqon state-kaasna waxaan isleeyahay odayaasha maanta la dhihi karo xuquuqdooda iyo duruufi ay soo mareen qofkii koowaad mise labaad inaan maaragtay ahay oo aan marna ogolaanaynin in umad Soomaaliyeed lagu xadgudbo gaar ahaan haddii state-ka aan ka soo jeedo maadaama dastuurku u qabo xildhibaanka laba mithlaad buu leeyahay mid guud ahaan qarankan waa lagu leeyahay mid deegaan doorashada waa lagu leeyahay mid deegaan doorashada markaan u noqdo
مدق سوماليا ثورت معرضي لبعض سوماليا هذا وجرة وناقة دون وقتلينا يا إن شاء الله إن سوماليا هرمرد قارته دولة نمد السيد سنتو ما دام البرلمان كهد وقدم به حتى أن كجرنه ومد سوماليا تلي لبعض الأصول جديدة لسي واجبات كن واقع بس أنا لها باج لبعض البرلمان كهد عصب لأن يرب بدن أوفر فرعون دي قصوا بدن واسوغلين أقوني هنا بدن اسوغلي وحان رجين إن إسبدل الدرامي كارو أومد سوماليا ترالي قلي دايو يعني وحي اي تبان إيسي كتر ترايو يعني كسو قينا بالمان كان مركب ما داما إيساس تهي استيت كاني كسو جيدو وحان لي هاي ولا ليال هدي واحد لباتا استيت كاس لباي بهدي جران وفاني قيل لحجي لبدن مجرو لكن إن أرنت سكال الله فسرو أو ما عرفتي أما ما أرتش الشخصي قارا دنتيسي يعني إن أمدي الله رستاجو واجبات كده الدستوري قاها وحلا قران كرباها وحن يدل لي هاي ولا ليال لأن يرم التعليم أنا بدن تهين دت سياسة وقصب أوقات بد حيس الله قرات تهين أنا ولا الكين أنا هاي إذا كون أذيه أنا هاي أنا ما أنت شهادة واقع تيبا وجدين وحن ربا لما أنتين إن تقادتين وأنا ولا فريسنو وحيالها بروبلم كأو جود هان سوماليا مس استيت كان خسائن إن أنا كتشنو أو مدن بتبادلين أن وصل جيسنو تاسع إذا كبرين يا وحن لا يهاي إن شاء الله وحن إذا كفل يا إن وح الله الوحي استاكل أجري لقي جدبه أفك مركي خير لا يرى أو جرو لا لسه أسيق على ربعين وخير كيد ما مشو ما هنا أبيه إيو أدركي شلي قبل قدوني سيدي خير كسلو ما مله عيو سمع حس ما أسيق مويديان أسيق على ربع إنه ما رده خير كيسي سيد ورقة إلهي على غرابة هلبان هدول الدورتين سيد برنامج أسوق شقين لها أو أمد الصومال الدنيا هذه واجبات كسيج نقول لي هاي حقوق أمد لا هذا أسوقين لها أسيج على غرابة ما هن يعني أخيارتي لقصة تجي أو مسوق دورتي إن ما ركتي ده كم ده إن يرادان ما أنت الفديسو بهين كا سادم بالباب كبهين حق ما هتاس مركو الله عليه وحيد لا هاي الله يمد تلد وانا قبض الحيسة وح الله الوحي اللي تبنا يعني نجح ليسن وهذا هذا لانك قالينا هذه أدنى محسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فضلاً دب أدوار كيني هوري إيه على نسيد الميديا حب حساسية رئيس الوزارة محمد حسين روبلي ونربا حكو لكو نفتي فهد ياسين إيا فرماجو قدق دورشان هير فيدرال إيه فيدا أيا باللاوي شهاد بحين تحي اللبانة لبدا قلي بارلمان كصوماليا قدق وحا شهاد أدون تاي حي اللبانة كالصعودي مامولا دكال دوان سيدا قلمودك جبلان هير شبالر هير وقويق إيا بنادريقا xarunta gudiga oo ku dhex taala airport hotel ayaa lagu bixinayay shahaadooyinka saddexda xilibaan ee mataanaha ah Yusuf Galle ugaas dhagay Cabdi Axmed Dhuxulow dhagdheer iyo Mustafa Dhuxulow ayaa hoggaaminaya liiska xubnihii ugu horeeyay ee halkaasi tagay saddexda xilibaan waxaa laga soo doortay galmudug xilibaanka la filayo inuu yahay qofka ugu da'da weyn ee golaha shacabka si hoggaamin doona inta laga dooranayo gudoomiye gudoonka baarlamaanka danjire Cabdi Salaan Haaji Axmed ayaa la siiyay shahaadada kaasoo isna laga soo doortay galmudug xilibaan maxamed umar caanan nuuka oo u sharaxan xilka gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka kaasoo laga soo doortay jubbaland ayaa ku jiray xubnaha shahaadada la siiyay xilibaan maxamed umar ciimoy iyo xilibaan cabdirasaaq umar maxamed oo laga soo doortay hirshabeelle ayaa sidoo kale ku jiray xubnaha shahaadada qaatay xilibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo dhanka reer waqooyiga laga soo doortay ayaa ka mid ah xubnaha la siiyay shahaadada rasmiga ah xilibaanada xubnaha banaadiriga ayaa sidoo kale doontay shahaadooyinkaasi iyadoo xilibaan Shariif Mustaf uu ka mid ahaa xubnihii qaatay shahaadada mar haddii galmudug hirshabeelle jubbaland reer waqooyiga iyo banaadiriga shahaadooyinkoodii doonteen dadku waxay isweydiinayaan maxay arrintani kaga dhigan tahay dhanka ra'iisul wasaare Roble maxamed xuseen Roble oo madax ka ah mashruuca doorashada soomaaliya wuxuu heli karaa taageero mar walba uu u qaado tallaabo lagu dadajinayo dhammaystirka doorashada shahaado bixinta shalay bilaabatay waxaa lagu macneeyay tallaabo dhaqangal ah isla markaasina ummadda iyo caalamka ay soo dhaweeyeen xoghayaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya cabdikariim buux wuxuu sheegay in qofkii shahaadada soo qaata inuu toos u yimaado filaha Hargeysa si loo siiyo kaarka aqoonsiga rasmiga ah ee xilibaanada sidaas daraadeed xubnihii shalay shahaadada qaatay waxay aadeen dhanka iyo kaararka in la siiyo kuwa maanta shahaadada soo qaata waxa ay aadi doonaan halkaasi si ay u soo qaataan kaarka rasmiga ah ee aqoonsiga maamulka Koonfur Galbeed ayaa qoraal uu habeen hore soo saaray wuxuu ku qaadacay shahaado bixinta iyo tallaabadii uu gudiga fiid ku hakiyay saddex ka mid ahay kuraasta uu maamulkaasi soo gudbiyay natiijadooda Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay liiska xubnahooda toos ugu gudbin doonaan
xoghayaha labada aqal ee Hirshabeelle ayaa iyadana habeen hore soo saartay hadal mid kaasi la mid ahay iyadoo ka gadoodsan in la reebay kursigii Fahad Yaasin Dilaaga Qosla balse waxaa Hirshabeelle hadalkeeda daciifinaya oo darbaaxo ku ah in qaar xildhibaanadooda ka mid ahay inay doonteen shahaadada isla markaasina maanta ay doonanayaan dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.